السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسور دواد برامش كارو أن الكسور قادم دونه. داود يا السدين لوضع الصحن واحد وان حبها تمرد سومال لان كل فتاي دوفان تاس أو أي قدرنا يين حبها قلبت دوفان تن أي خسارة نفي مال بأوجي ستي هذا واحد نشعلنا هاي إن أن برامش كان كسور قادم وفتي بلادان أو هو كامين أيو وزير كحجينك وزارة هرمارنت عافيمات كجمهورية سومالان مداني عبد الناصر عمر شامع أو أي كوي هليان قار كم إذا أقاسم واحد دادا وزارة هرمارنت عافيمات كإيسرا كيل كالي أو كترس وزارة هرمارنت عافيمات وجيد دادا وفتي كان أيا أهيد وكور قلق حالة ده عافيمات إيوه داول لوغو تلق علي تدكي دوفان تكو وحي اللوبي يسدوها قبل كأوضل أيها شرح يا غيب انت داودن تبحويان ومالين رنتي أينو جوغنو قرقار MCH وحنون من كل وفتيقة وهو قامين وزير كحقينك وزارة ده هرمارين تعافيماتك كسو عده هرقران iyo madaxdi kala duwaneed ee gobolka iyo degmada iyo shaqaali wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada MCH ka aday tahay iyo tiimamki mobile teamki een waxaan u joognaa een maanta goobtan u nimidnay waxa weeyaan sidii loo qaybin lahaa daawooyinkii loogu talagalay in lagaga jawaabo dhibaatooyinkii dhacay ee runtii asiibay gobolka gaar ahaan degmooyinka ay ka midka yihiin Baki een Lughaya iyo Seela da gargaara MCH kaga inuu joogno waxaan ka qaybinaynaa daawo isleeg oo degmada Lughaya oo dhana oo ka kooban ee 4 MCH oo waaweyn oo MCH-yadi hore u shaqeynaya iyo MCH-yo runtii ku dambe ee la furay wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ku kordhisay degmada ay tahay dawadan MCH kastaba wuxuu ka kooban yahay daawo ilaa iyo 5 qaybood ah dawadaas oo ay ku jiraan ee oo aristi een sinkigu ku jiro basic kits ki emergency ga laga jawaabayay iyo supply ga kale ee daawooyinka taabiska aha sidoo kale glucose solution iski yaringarkti ay ku jiraan intaas oo isku dhafan ayaa MCH kastaba la siinaya sidoo nagu hoggaaminaya wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxaynu u joognaa sidii u gaari lahaayeen daawooyinkaasi goobihii loogu talagalay waxaan ognahay wasaaradda horumarinta caafimaadku inay tahay wasaaradii ugu horeysay ee ka soo jawaabta dhibaatooyinka ka dhacay gobolka gaar ahaan degmooyinka aan soo sheegney waa wasaaradii u igmanayd runtii dhibaatooyinkaasi inay ka jawaabto sidoo kalena iteelkeygu hadba meeshu gaarsiisan yahay gaarsiisnaaday laakiin intii waxqabadkayga ahaydba sidii wada arkaysay danaf dhibantay uun baan la badbaadin karin laakiin intii taalkayga ahayd oo dadka intii tagtay maayna inta nool sidii loo baxnaanin lahaa ayaan runtii wada joognaa waxa maanta halkan ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu tala gashay dawooyinka lagaga jawaabo marka aafooyinka dabiiciga dhacaan oo kii ka dhashay xanuunada laga filayo gaar ahaan biyaha badan iyo qabowga iyo barafka dawooyinkan waxay isku jiraan kuwii caruurta hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweynba waana ilaa 7 nooc oo kala duwan ayay isku jiraan waxaan filanaa ilaa dhaxnaanooyinka sidii sidduu sheegay ayaa la gaarsiinayaa wax weyn inay ka tari doonto taasoo horena wax loo gaarsiiyey dawooyin markaa tii wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadku gudanaysa xilka ka saaran qaranka waxaa bannaanka ayaa cadceedda loo joogaa sidii bal intii dhimatay maaha inta hadda nool aan u badbaadin lahayn wixii dhib qaba waa shaqaalaha iyo odayaasha cid kasta oo halkan nagala shaqeysan waa ku mahadsan yihiin imigana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay mahadle safar dheer kadib waxaan soo gaarnay magaalada Gargaara si guud hadaan uga hadalno runtii safarkaygu wuxuu daarnaa u kuurgelida xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaanada ay saameysay dufantii sagar ay ku dhufatay Soomaaliland gaar ahaan gobollada galbeedka ilaa iyo booramaanu kasoo baxnay ilaa iyo halkaan joogna aanu maraynay runtii qofku marka uu joogo Soomaaliland inteeda kale aanu intaa dhex joogin marka la yidhaahdo duufaan baa halkaa ka dhacday waxay la tahay sheekay la tahay laakiin runtii qofku markuu aagaa soo maro xaaladda nololeed dadka soo arko biyadii sidii isu beddeshay markuu arko yaa ama kaag buu qofku u yaabaya waxa ka dhacay goobta tusaale ahaan inta ka dhaxaysa
ساق سفر كو حنك صوب بلاونا يوم سومر نمجالو يك ويرار تا عدد إلا يو أنا سو جاني يوم مجال ده ليرادو كربت دار إلا يو هلك أنا شوقنا كرجاره مركود الضح كمان عنده بين وحركة كجرنا يسبي هذا وحي بيركوي إلا يو وحي نورك كشرتي دوحي يسبتش إن الضح هم بتكشريسان قارو جميل كل مرة يامي كشرتو إلا هو حنو خبر ينا ينودت كا رئيس مال لأن دجالنا ده كنالو أول سنة كسيو حاله يو أدوية دي كبحضي أنت هذا إنك جدبو سفر كي يجسير عنا وجود بدون هذه الهير هذا سيدا يشدوها قبل كشيء قال كم وحنا ما أنت كوكلا درينا دعوه ينسلك بانو كلا درينا دجالنا ده أما أما قالوا إنك هيك كوبان تهيد ماذا لو خيا دعوه إنك هسي هنتي وح واحد بدك تهرب دوانا يدو تمرتين ويسكير تهاي بتبادل دتك أنتي كهري كبتبادل يعني دوفان تاين وغرفات وحن تعال هالكان إن أروقام هالنقو هاي ده يونس سفرنتي أو رخصو جسوي شوابتي أو داوين كمان تالكان أنا كو قايبين إنه يجا سو قارسي لا ميلا ده كلا نوير ديجي إنه يجا نو قارد دوين أنا كو قايبين دوانا سيدا لو يعدو كلا نم إمبتالا بق هنا إمبتالا داوين كان يجا نسيدا سلك بانو كو قايبين دوانا ديجي ندا حرمها عافمادة كتيرة واحد سيدا كلا حسود مدن حرونت عافمات که اینو چونه من تیگر گاره دیبت ده سو گاره کور که دکم موقع تا وار کیسانو این ده وای با باسن تای دیبت تو این بگ گاره ای چینگادی هوا که بهن دیبت تو بدن با کرد داده دیبت تو گر گاره کرد داده ماها این دسمیاش یا قرب بربری ماه نفر بدن نو اکو بهن وحو باهن تای این سوی لوگر مدو سوی وحلاقت هر نگوده هنوم در هر سمال نو حنوگ باقیه قف کسته وحی و کار کراینان وحبله هرین وسایرت کسته این ای گارهان شغل دوین تایت های کجا ادم بدبایده دیو وحتر که اومد دایر باتر دوین تله گردی این ای وحک قبطان بان آل کن کجا کدر داره یا و امروزه چی دی نیه انشالله این ایلا برین وابد دو نقیبین تداوی که وحسی گاره و گمان نقیه شغله وسایرت هرمان تعافمات که چوگه حرمها عافمات دان سومر نی گارهان isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka awdal iyo madaxa caafimaadka iyo BHC ga degmada Seelac dhamaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahad u lugaya iyo hawladanada kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee la socday sidoo kale waxa xusid mudan team kale oo external la socdeen oo qiimeeyay risk management assessment sameeyay biyada dhibaatooyinka gaadheynta ay leegtahay sima ugu inta uu leekan karo waayo waxa jira xoolaf aad u fara badan oo inagaga leedahay oo inagaga baqtiyay oo iminka qaar kamid ay yeelan lagu sheegayo dooxada dushooda oo dadkeena iyo madanina wali dooxada ay ka cabayaan insha Allah tiimamkaas oo dhan report ku filan maan soo saari doona si gaar ah waxaan u soo saari doona baahida dhisme ee ka jirta wasaaradda horumarinta caafimaadka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh jimcaale xuseen abdi waa mid kamid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaad oo ka hawlgala xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka gargaara oo khasaare la xadle ay soo gaarsiisay duufaantii dhawaan ku dhufatay waxa uu sharaxayaa sida xaalku ahaa markii ay cuskatay duufaantu bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa jimcaale xuseen abdi waxaan ku suganahay gargaara bari goobtan waa MC-shii gargaara waxaan ahaa shaqaalii MC-shka ay joogay maalintii ay dhacday dabaysho masiibadii ku habsatay halkan waxaan ka mid ahaa shaqaalii ku dhex sugnaa goobtan waxaan aan hurday qolkaas ay jeengadu ka maqan tahay hadda shaqaalaha qayb kale waxay hurdeen qolkaas arkaysan ee dadku aasay ayay hurdeen aniguna goobkaas aan hurday annagoo abaar 8:00 subaxnimo joognaa goobtan waxaan lagu bilaawday dabayshi 8:00 subaxnimo markay ahayd waxaan dareenay inaan u jifnaa anagoo roo moodeyna in oo jeengadii aan hoos jiifnay qolalka kuwii barandaha iyo qolalka aan ku jirnaaba ay socdaan runtii markaan baraarugnayna anagu waxaan xasuusanay oo noogu naxdin xumaa waxay ahayd gabar umula oo ku jirtay qolka delivery-ga dhaxtaalay isla saacadaas oo la joogeen gabdhii umula soo markaan soo wada yaacnay inteeda kale qolalka jeengadu ka baxana nimnay waxaan isku nimnay qolkii ay gabadha umula soo jiiftay qolkii aadan jiifna waxa soo rogmaday dooxii dabayshiyada socota waxaana bilaabay daadkii dooxa socday daadkii wuxuu soo gaaray message-ka waan xamili weynay waxaan sameeyay inaan badbaadino gabadhii haweenka ahayd iyo ilmaheeg yara qof walba wuxuu qaadi karay oo qaaday ilmihii gabdhii baan u dhimno loo arday aniguna gabadhii ayaan garbaha qabtay aan ilaa aan ka fogeyno daadka oo geyna xafadaha waxay ugu yaabnaa kulli qof adoo hurdo oo meesha message-kii dhanayd hurdeed ku shaqeynaysa oo caadi yahay oo daqiiqado gudahooda toosto adigoo proposal-kan gabi gaaguba
وقا ماشات جفتي ماشات كل شقيني سبا أتكل قرن ويدنا ما لا شوكتينا قل كترتي أتكل قرن ويدو لما شذا مركب جدهان لسكت ردي قمدة لو هيا شان يصدق قف ويان عيا كودنتي ها قرقارة قرقارة ده حديدو حا كودنتي صدح قف ألك المجال ده حديدا بورتا راكتين أنا وحا وكسوا قادي لبو قويس وكم إنها أفري طبان قف كومنا أيو كسوا قادي داتكو انت قلنا تقولي لاشان اكتيني قرقارة دي لاشان يصدق قفية توتل كود تاوضا يال هالكن دين موقتا waa isbitaalka guud ee magaalada lagu haya oo ay soo dhiseen qurbo joogta deegaanka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wareegtay isla markaana bulshada deegaanka u shaqeyn jiray haddase waxa ka muuqda burbur la xadlo oo ay soo gaarsiisay duufaantii dhawaan haleeshay gobolada galbeedka Soomaaliland maamulka gobolka iyo kan degmada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka warbixin ka siiyay mudane wasiir ku xigeen adiga waftigaaga sharaf laba waxaan igu soo dhaweynaa degmada lagu haya sida la socoteen ee kulli soo marteen ee indhihiin iyo iyo maxaan ku raali garashadiin soo inisiiso halka waxa weeyaan wuxuu ahaayeen isbitaalkii degmada lagu haya horuntii xilligii hore dawladdi hore Axmed Maxamed Maxamed Siinaan yahay dabeyqahayd waxay noogu balan qaadeen inay laba dhaqtar noo keenan deeyahay qadirtiisa maanta waxa ku dhacday halkan waa baan ugu tala galay markii hore oo aan seexinno dadka maadaama degmada lagu hayaa tahay caasimada ama base waxaan ugu tala galay inaan ward ka dhigno oo wixii bukaan ee bukaan jeefka aan seexinno maanta waxa la arkaysaa in dhamaan loo xidhay iyo jingadii iya qayba dhono jaajuurka ay ka qaaday marka waxan deekolay ka cusanina ka xukuumad ahaan iyo ka wasaaradda caafimaadka in wixii awoodiina dib aad noogu dhistaan waxaan community-ga halkan degan ugu jeedinaynaa inay indhan xariis la ku seegaano isbitaalkii de alaabtii baa inaga dhex dhimanayso aad accident lagu sii daayo alaabtii wixii noolna inaynu ka qaadano si dhaqsalana waxna lagu qabto insha Allah ta'ala mudane wasiir halkan wax weeyaan hospitalkii degmada lagu haya oo duufaanta ka hor ahaa meel si fiican u sharaxan oo qurux badan oo nidaamsan oo lagu shaqeeyo waliba qolkan gaar ahaan wuxuu ahaa halka ay xanaanadu isticmaasho MCH delivery-ga uu isticmaashay ayuu ahaa hospitalkuna wuxuu ahaa hospital u diyaarsan in si weyn loo furo oo wax weeyaan la hawlgeliyo ayuu ahaa imika oo diyaarkaya waxa weeyaan duufaantii kadib dhaawacyada gaaray iyo waxa weeyaan sida uu yahay waa diyaarkaya waxa weeyaan wasaaradda gudigisii jingadii ma saarna roofkii dhan uu ka wada qaaday wixii yaalay gudahana waxa qooyay oo soo wada gaaray biyihii roobka marka imika waxa weeyaan xad mudan meel waa hore burburtay ayay wagtahay isbuucii ka horna waxa ahayd meel si fiican u nidaamsan oo aad u sharaxan oo qurux badan baa haytay wasiir kuxigeenka wasaaradda caafimaadka oo nagu soo booqday maanta degmada lagu haya wasiir wasaaradan ha waxa dhisay qurbo jooga deegaanka ayaa dhisay qalabeyna deedna inaga dowlad ahaan nagu wareejinayay oo noo diyaariyay saynu nagunagu hawlgelino ku shaqayno sarfisi ku bixino wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa hadallo ka soo jeediyay isagoo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan wasaarad ahaan waxbana aanay kala hadhi doonin intii karaankooga ah isbitaalkii lug haya runtii in badan imika qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ku jiray marar badan xildhibaanada iyo community-ga deegaanka kasoo jeeda in badan laga wada hadlay sidii loo furi lahaa nasiib darro dee qadar ilaahay baa timiyo xaaladu say tahay waanu arkeyna laakiin waxaan halkan ka ballan qaadanaa waxa weeyaan ka dowlad ahaan inaanan yaraysan doonin inaanu ku dadaali doonno inaanu sidiisiiyo si ka fiican ba inaanu ka dhigno fursadda meesha aanu doonno aanu ka keenno fariintan halka community-ga walba tacabkan geliyay uga dareeyaan waxa weeye daa walba dhulkiini iyo deegaankiini dadkiini baa idin usoo hilowdeen aad wax u qabateen mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka rajaynaynaa inaydan daalin nafa give up inaydin wax tartaan oo wax ka qabataan ka dowlad ahaan oo ballan qaadanay inaanu hawsha dhinacayaga wax weyn ka qabanno dhismahana sidiisii ku socelino biidin ilaahi kariim
كنا شقيسينا مستقبل كدي لهير السال لكن واحد مرجع عدوت هاي وحنو صابقنا إنو إن ده هدت كيوم مدة تصنع حالة تستعيد هاي هذا كذي عف ماد إدي جانا ده دفان تكون فات هير كأي مريان إن الله أركو أنت أكيد بوفتيجن وهو جامين وزير كحجين كعافيماتكو وحي وبقولين لك أي دقمة السيلة أو كقابلي كدوميها قبل كسلل وربحنا كسي حفيز كقبل كسلل هل كان ما أنت وحنا لتشوجا وفتي هو جامين أيو وزير كحجين كوزارة عافيماتك يتيم كي وزارة دواه بالشي وكدولة وزير كوقت وكشرو كرمرك رنتي وزير وحنا دي كم هذا علينا يا سفر كاردر صدحت بقولي شري حلان كيلومترا هاد صومرتين هاد هاتنا كتشوكتان مقالة مدحة قبل كالسلل سيلة رنتي وحبضا وانا لسو هاركي دانتان ان شاء الله تيد دوفانتي كتكتي يباهي دكالة قبل كتالة رنتي وزير وحنا زلايا هاي لما انتي كسور دوادة وحنان هل كان كشيغة يا مركا لقربو وفتيقي مدح وينه وكوي مد قبل كالسلل وفتيجي لبعض وعصلا قبل كإيماداتي تازينا شرف فيه تاني وزارة دي عافماتكو وأهل بولها غرنك أيان هل كان ما أنت وزير كحيين كيك السعودة وزير كسعودة سفر كيكو سفر شقوها سفر كاشقيا نصوبلو ونوحن كصوبلو ونقبل كأوضل ونوحن كحكسين قبل كسللو ما أنت ونشوفنا مقال مدح دي سيدة مقال دي سيلع رونتي سفر كيوم يلا بدن بكوب سنة يا بكوب سنة يا كو إنانو لبده أشندي وجو إنانو سعنا إن هالحالة دي دبعت دي عرب تيدو فانتي كده فتقرن كجارهان سامي سي إن قبل كسيلل يوم قال دي سيلة يدي كان لكو حيران إيو إنانو داوين كي أنا صادر نيا هدي يونسف نجا عاوز إنانو قريب ندي كان دي لقى بحنا بحكلو كوب سنة يا إنانو مغلوه أتك إنانو كمغلين إنو ما يرك ديك مدي سيلة رنتي een oo wixii aanu ka qaban kareynay san xaaladda walaalagnayda inaan idin sheegno idin la wadaagno een runta la isu sheegay ma ahayn la is dhaliilay gudoomiye een adiga iyo aniga iyo gudoomiyeba waxaan u joognaa dan guud been una waxaan dan guud una inaan sidii nolosha dadka reer Soomaaliland de loo horumar la wax looga qaban la een waa run oo tamar ahaan qaranku de culays badan ba jira oo meelo badan ba jira een lakiin waxaan idinka balaqaadnaa waxa weeyaan in badan qoraalana waan ku helay laakiin isbitaalka si ilaa inuu shaqeeyo walan qaado qoramaha laakiin balan ba miiska saaran ah isbitaalkii aan soo marnay lug hayo dhibaato badan gaadhay oo isagu imiga xaalad kala galay wajiga ka baxsan iyo siil ciin aanu dhaqaatiir u helo isagu dhaqsa badan waxa ka soo jawaabayna dhismuhu hayno oo badan bayaan yabiyoon doonaaya balin la helo cid dadka eegto dinos kareysa dhibaatada iyo xaaladu sida ay tahay arinka waa balan qaadanaa insha Allah een gudoomiyaha magaalada dawladda hoose magaalada Siilacna waxaan ay umeer ku gaaminayna een de wax ku jirtaan magaalooyinka dhaqaalaha leh markii leegay kastan baaleen intabartii noo iska yaraato een anagu maandow iyo qoraal baan u qornay mashruuc ajeeb ee LG-ga in degmada Siilac iyo magaalada Gibiir iyo Hargeysa lagu soo daro mashruuca maamulka caafimaadka tijaabada waa qaadnay runtii laakiin waxay noqotay xilligan waxaan warku helayaa in Gibiir in lagu soo daray laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku maqlo inay MSJ-da ugu badan dawladda hoose dhistay waayo dawladda hoose dalku iyaga baahida degdega xagga ka jawaabida dawladda dhexiga community-ga iyaga ku dhaw sidoo kale meelaha dakhli wax soo saar kale sida Siilac ay ku jirtay kastamada leh percentage bay leeyihiin qoondaay ay ka helaan kastamka hawsha badnaad in haddii adeegyada aasaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo haddii loo dhiibo gacanta loo geliyo waxaan aaminsanahay inay intii maanta ay ka fiicnaanayaan sababtuna wax kale waxa weyn dhaqaalaha ugu madax banaan yihiin bay leeyihiin sharci dejintoodii bay leeyihiin waxoodii dhan bay leeyihiin marka halka aad weeshmeenada oo qura imika ka fargareysay in dhismayaasha wixii ka dhiman waxaan jeclaan lahaa inaad kaga dhiirataan oo cidna dadku waa dadkiinnii inaa kaga dhiirataan oo wixii aad shaqala hoosaadka caafimaadku u baahan yahay wixii adigana kabi karasan inaan kabtaan aydan ku koobnaanin weeshmaanada iyo nadiifisada waa runtii waa wax weyn weeye marka Siilac loo eego tamarteeda laakiin way ka sii wacnaanaysaa marka idinku adeegii gacanta ku qabataan ee aydin bay garaysaan shaqala hoosaadka Thank you.
شامر إسماعيل هير بانك أي هلكن إن شغالها كقوب قالوا حوا كوب تما شغالة إن أفر مر وايفة شن نرسنا إن حبده واشمان كأي كلينسكا إن شغالة عن قبنا وحن قبنا متير نتيجة عن قبنا إن سي بك شقي سبي إن سي بك شقي سديليفري بك شقيه under 5 EOBD أنت وانا قبنا إن عقبتها نوجو بدن إنه هيستا وحكي دكان تاي ما دام نوجو سيل عشوقنو وحنا نوجو درن أمبلاس ما هيسنا أمبلاس إن قفق عن صور فرجرنا كسوق عنا فيروين أما أمد علس وين أنا بقاري كريسنا نكو جينا لو يعده جينا لو يعده أي أمبلاس ودون تانس هالشيء تلو وجود بيا لكن الحمد لله رب كي دينا وحنا وين نامي سامينين الحمد لله سكول سكفي عين ما شاء الله وما أنت مركا وحوي كل يوم بدحتي iyo wasiirki madam nolol joogo wasiirku xigeenkii msg gabigii isba roobkii bariga dhawayday gabigii soo sii wadaayay oo qalabkii waxa materialkii iyo computerkii way nagu luqoyeen marka waad arkaysan gabigii siiba inuu sii daayay waana gabigiisa uu burburay waxaan la dhisay dhowr 89kii wala dhisay ayaa la dhisay msg kaasi inta wax dayactay oo lagu sameeyay ma jirin waana aad buna ubur bura sibir waxaad markaa aragtay jeenkadii qol aan muhiimiga fayo ma jiro dhamaantii ugu la sii deynaya inta qol oo msg ku koobay uu soo la deynaya roobkiina aad buna noogu mashaqeeyay alaabihii buugta waxa way nagu qoyeen markaa waxa way waxan inkastoo deen loo ballan qaado la yiri deemaayirka iyo bara saabka iyo ay yiraahdeen waan wax beeri baan nagu samaynaynaa الحمد لله waxaan doonaynaa in MSC la wali la sii balaadiyo oo waxa way maadaama uu aad u maxayda baaxad farabadan dad farabadan ya ka yimaada ila ceelgaal ila meel walba lagu yimaada MSC wasiirku xugeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waftigan uu hoggaaminayo waxay daawo ku qaybiyeen xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee magaalada loo yaacdo taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo xarumaha caafimaad ee gobolka Salaal halkan haddaan ku suganahay waa xarunta caafimaadka ee magaalada loo yaacdo waxaanu maanta ilaahay mahadii aanu ka soo baxnay xaaladii duufaantu reebtay isla markaana waxaa goobtan ugu la sugan hadda saad arkaysaan wasiirxiinka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ku galaya marka hore xaaladii duufaantu reebtay marka labaadna sida oo qaybinaya goob joogna wax goob kastoon gaadhsiino oo dawadii loogu talagalay gurmadka xaaladda caafimaad ee reebtay duufaantii dhawaan ka dhacday xeebaha galbeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland dawadana soo gaadhay wasaaraduna soo gaarsiisay muddo maalmo ka hor ah waxay dhanayd dawo loogu talagalay dhammaan xarumaha adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Salaal gaar ahaan degmada Saylac dawadaasi saacadahan joognaa baan u kala amba bixinay dhammaan goobihii loogu talagalay si isku dheeli tiran goobahan gaarsiinayna waxay ka kooban yihiin 8 xarumo caafimaad ama 8 health center bay ka kooban yihiin dhammaantoodna uu cagta dhigi doono wasiirku guddoonsiin doonana insha Allah agabkii loogu talagalay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay cidii dhaca cudur qabta ama caafimaad tabasho caafimaadna Ilaahay ku daaweeyo si degdeg ah cidii dambe baahi ugu timaadana Ilaahay idankiis haynagala kulanto adeeg kufan oo hagar la'aana waxaan farayaa dhammaan howlwadanada xarumaha caafimaadka gaar ahaan madax goobeedada inay u gutaan waajibaadkooga qaran ee ka saaran xaaladan hadda ku jirno awal bay gudanayeen waajibaadkooga qaran laakiin maanta waxa jirta xaalad emergency ah xaalada emergency-ga anoo qirayeen in ku jirno xaalad adag oo nu joogno xeeb aad u kulul isla markaana uu heliyo ramadaankii waxaan leeyahay dhabaradayga guntiga u xidha si aad u gaarsiin lahaydeen xar iyo habeen ba adeega goobihii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay in maanta halkan waxaan nala joogaa wasiirkii haweenkii iyo horumarinta caafimaadka waxaan aad iyo aad mar labaad wasiirka iyo wasaaradiisa iyo shaqaalihiisa agaasimeysha aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gurmadkan qaran ee ay soo galeen ee u soo galeen gobolka degmada Saylac oo maanta halkan ka dhacayaan dawooyinkii gurmadka loogu talagalay emergency-ga ahaa looguna talagalay in la gaarsiiyo goobihii hay saameysay duufaantu
أدي أدمان قمهد عنلي وزيرك وحلي وزير ودمهد سنتهين واتشبات كيهي قرن بالقبطين ونوح الله ينتكلها وانا كسور لي وزير عاف وزير هوريسك وزير وزير كحيقينك وزير دار ومرينت عافماتك كسور دوان له وحنو تشوقنا حرونت عافماتك مقالة اللو يعادو ساكن وحنو كسوب احنا مقالة سيلة وقهرين وحنو مهد عنلي انها قدوميها قبلك سيلة ليو قدوميها قولها ديغانك يقودهان قولها ديغانك يدك مدى سيلة runtii gacan weyn nasiyay intii aan ku jirnay safarka aan u kuurgalka iyo taageeradaba ahaayeen ugu gargaareen dadkii ay saameeyeen abaarti si gaar ah waxaan halkan u jeclaynaan uga mahadceliyo gudoomiyaha golaha deegaanka maamulka degmada Seelac magaalada Seelac dayactirka ballaaran uu noogu sameeyayo xarunta MCHK magaalada Looyacado oo runtii ay dhibaatooyin ka soo gaareen roobabkii daay oo biyihii soo deysay midan ugu doomiyada iyo golaha deegaanka waa idinka mahadcelinayna waxaanu ku sheegaynaa in mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobolba inaannu ku ognahay dadaalka aad ka qabataan adeegyada caafimaad ee degmada iyo deegaanka anaguna waxaan halka ka ballan qaadaynaa inaannu hadii ilaahay raado inaannu waxba kala harin waxaan noo soo baxday in adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Seelac loo aad xoogaa u baahan yihiin lane proof gareeyo wax badan laga qabto waxaan la hadlayna insha Allah iyadoo waxa la qabanayo waxyaaduna qayb ka ah in la aqoonsado dhibaatada talaynta ay leeftahay idinka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo inaanu deegaanada iyo isbitaalada xiran aanu soo marnay iyo kuwa dumiyeba inaanu wax weyn ka tari doono insha Allah inta kadib waftigan uu hoggaaminayo mudane Cabdi Nasir Umar Jaamac wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay u carabeen dhanka iyo magaalada Xariirad oo ay waftigu gaareen goor habeenimo ah halkaas oo lagu soo dhaweeyay isla markaana maamulka uqaasha iyo wax garadka magaalada shir uu la qaatay kuna wareejiyay daawo loogu tala galay magaalada Xariirad maanta oo taariikhdu tahay 8/6/2018 wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi ballaaran oo gobolka Seelac maraya ayaa maanta nala jooga waxaana ka gudoonay dawo fara badan oo tayo fiican leh iyagoo waftigaasi ilaa xalay ilaa shalay nala joogay gobolkana goob kasta soo maray waan ku ooyinay wasiirka waan ku ooyinay xariiradana oo xagga caafimaadka aad baan ugu ooyinay xalay rag iyo dumarba isaguna uu noo ballan qaaday dowladdu deen la tagay waxaan jeebkiisa wax nooga tarleenahay ma arrin baase wax noogu tarleen arrin taa dawladdu waa inay saa ogaato wasiirka iyo inta la socotana waan u mahadcelinaynaa wasiirka caafimaadka iyo inta la socota iyo dawada uu noo keenay waan u mahadcelinaynaa way mahadsan yihiin annakaana ku sinnay oo nidhi ha naga tegin xaalaba uu gudbi lahay annakaa nidhi ha naga tegin uuna yeelay magaaladu dhex socdaalay kani cod waa cuntay waa cuntay imika uu nala joogaa saakana dawadii buu noo dhiibay dawadii waan ka taqabalay taa la ogaaday inaan ku ooyinay wasiirka waxa maanta aan joognaa magaalada Xariirad waxaan la joogaa wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda caafimaadka oo hoggaaminaya wasiirka in wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka in oo soo maray runtii deegaano badan oo masaafad bayn oo ilaa 12 saacadoodba aan ay gaari ku safreeyeen sida gobolka Awdal ay kasoo bilaabeen meelaha ay masiibooyin ka dhaceen maanta waxaan Xariirad joogo oo gobolka Seelac uu kasoo bilaabay loo yaacdo oo ku sii dhameyn doono ilaa boon uu sii mari doono runtii wasiirka in horta ilaah baa mahadle waxaanu mahadnaqaynaa xukuumadda oo hoggaamiyay madaxweyne Masabeehi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil sidoo kale waxaanu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo dhammaan inta la socota ee bahda caafimaadka oo ahba in runtii hadal lama badin karo meel cadceed aan joognaa in ta keliya ee maanta ku farxsanahay odayaal iyo dhalinyaraba ay runtii dhagoog maqleen waxa weeyaan in dhaqtarka Xariirad uu furmi doono hadduu ilaahay ilaado waqtiga xaajiga uu in wasiirkuna xalay wada tashi badan war isdhaafsi badan oday iyo geesaha la isdaray ay ku gabagabowday in la furo in dhaqtarkii taasna waxaanu arkaa guul soo hoyatay dadka reer Xariirad dadka reer Xariirad waxa laga rabaa inay weelkoogii tushaan oo ay la yimaadaan saankii uu ku furmi lahaa in dhaqtarka 7 sano wixii naaba la yidhi 7 sano kule aanu shaqsi ahaan inta aan ka maqlay dee bulshada reer Xariirad dhinac ugun baa eedu saaranta iyagu inkastoo ay xagga dawladda isaga riixayaan haddana bulshada ku nool Xariirad laftiga oo qayb ay ka ahaayeen carqalada oo dhaqtar ku xiraa
مرجع إن شاء الله وزير أدي أدبان كوكو مهن قينا انتي او كسوغنا وفتيقو مقالة حريرد وحا او وزير كوحوغانك وسارة دهورو مرين تعافيماتكو كورميري اسبتالك قود اي مقالة حريرد او حدح آن شقين بلس او بلان قادي ان وسارة دهورو مرين تعافيماتكو اي فرايسو مركي حيقنا وحنا أدي أدقو مهد علنين ويلكي وحقرتكي عقاشا مقالة حريرد runtii soo dhaweyn qiimaha noo sameeyay shalaytan soo soconay iyo xalayba waxa xusid mudan inaano xalay wada fadhiisano jilba isternay duqeydi iyo waayilki wax garadkii deegaanka runtii waxaan halkan TV ga marinayaa inaynu idinku dhakiinay inay idin cabashada ugu inaan soo jeedisan waxa weeye inay idin inuu idinka xilinayo isbitaalkii magaalada xariirad ka wasaaradda horumarka caafimaad ahaan waan ku garaabayna arrinka balla kana sideen ku balanay baan halkan umada iyo dadka hortoodana ka oodanaya halay nagu maqul mid wax isnaane wasaaradda horumarinta caafimaadku way furaysaa isbitaalka xariirad insha Allah bin Allah kariim idinkana wax la idinka rabaa wax weynaydeen waxyaalaha ay rais ka fudud ee khilaafaadka sida xalayba warkiin uu midaysna haddana inaydin xaga kalena aydin inaga dhameystirtaan wixii kale oo arrinku noqdo wasaaradda waxaanu ka doonaynaa in isbitaalka noo furto ciday doontay ciday doonta ha keentay isbitaalka inay furto halka waxaanu joognaa safarka daawooyin baynu qaybinaynay runtii waxaan mar labaad halkan ugu mahadcelinayaa hay'adda UNICEF oo runtii ka soo jawaabtay dalabkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo daawooyinka aynu saddex maalmood u dambeeyay qaybinaynay day UNICEF ba ayaa day UD cid kale ayagana ku soo caawisay baynu uga mahadnaqeynaa waxa weeyaan dewa inaanu mahadnaqnaa weey inaanu mahadnaqnaa weey Ilaahay waxa uu ka bareynaa inuu daawooyinka ka yeelo qaar wax ka tara dadka deegaanka caafimaad siiya way caafimaad ka helaan way caafimaadkooda kor u qaada safarkayga waa sii wadan doonaa saakowid kaanba baxayna waxaanu idin rajaynaynaa safarka safarka xigeena inaan isugu nimaadno isbitaalkii xariirad iyo sidii loo furi lahaa iyo furitaankiisa anagu socona hadii la yiraahdo insha Allah intaa kadib wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waftigiisu waxay kormeereen xanaanada hooyada iyo dhallaanka deegaanka eelbaxay waxaana warbixinka ka siiyey isuduwaha gobolka awdal iyo odayaasha deegaanka waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan waa MCHK eelbaxay runtii waftiga maalmahan ugu dambeeyay wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta oo hoggaaminayo labada gobol awdal iyo salal xaaladaha kala duwan oo ku soo ogaanayay agaasimo waaxidada runtii kala hawlgalaya hawshaasi sidii loogu kuurgeli lahaa waa maalin farxad ayay noo tahay MCH-kan oo ay gobolka iyo degmadaba ay ka caawiyeen qurbajoog u damqanaya dadkooga saacad wasiir MCH-kani wuxuu ku jiraa MCH-yada cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka inta weliba xukuumadda cusub ay jirto waxa MCH-kan furay madaxweyne ku-xigeenka ayaa furay wasaaraddana liiska wasaaraddana anaga ka gobol ahaan uu ku jiraa hase ahaatee dhibaatada taala waxay tahay marka laga tago shaqaalaha oo iyagu voluntary ku jooga oo cidna ayna runtii ayna wax gunaayo wax taakuleynaysiin wasaaradda waxay abaal uga hayaan wixii wasaaradda nooga yimaada heer qaran anagu gobolkii haddaan nahay maadaama mandate-ku yahay in meel kasta goob kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kastaba la gaarsiiyo caafimaadka anagu inaan si gaar ah iyagana aan u siino waxa MCH-yada kale ay helayaan oo dawladu ugu horeyso shaqaaluhu waa tambariir soo horeba loo sheegay bulshaduna mishaar ma siiso wasaaradda way sugayaan taasi macnaheedu ma aha in ay ciliiri ku jiraan dadku idinba dhex joogaan wayna kaalmeeyaan waa tambariiri daawada sidaa musafa u sheegay waxaan helaa laakiin waxaas wax la nooga soo yar qabto meel kale la nooga soo waxay waxaan toos u leenahay ma aha marti uun baynuna wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hadal ka soo jeediyay waxa hadaladiisi ka mid ahaa odayaasha iyo isduwuba way ka hadleen xaaladda xarunta caafimaad ee eelbaxay intay ku dareenaa waxa weeyeen inaan horta u mahadnaqno awalaneen dadka muwaadiniinta ee qurbajoog iyo qolqoljoog bale ee ka qayb qaatay dhismaha xaruntan sidoo kale waan uga mahadcelinaynaa isduwaha wasaaradda ee
قبل كاودل معنا دادا الذي يكبر هينتو كبر هي امسي اجكني حالة ديسة انتان هلقا كبالان قادي انو حوي يعني ارماها كدوات سين باتوين بدنو دي دل كوردين دلو داقا كدوات سين ارموه لكم يكلفدو ديهين ان تشغالها ياد ان تابتين رنتي وانو مهد علنية ان شغالها دان يرادا فلنتر الليقة اما سيدا متدوع عن مدو مدو ديوغو شقيني وحنا هلقا كبالان قادي انو حوي يعني تمرتب يساردو ويرتاي dibaatooyinka dalka dhan bay ka taagan tahay ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka miisaaniyada ugu jira waa kooban yihiin oo baahida ka badan laakiin waxaan ku dari doonaa waxaan ku qaybin doonaa meelaha laga shaqaaleeyo priority areas baan weeyin doonaa sida mudnaanta uu kale leeyihiin meelahu ee intaan dul soo marayno dhan arkaysi waxa ka jiray cabashada meel walba oo ka dhiibay laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaannu xarun walba intii laga shaqaaleyn karo in laga shaqaaleeyo inta kalena ay sugto xilligeeda community-gana oo kala dardaarmayna sidee dhismaha loo sameeyeen waa laga yaabaa imi kabayna ka warhayaan shaqaalaha inay ka warhayaan oo ay waqiqeeyaan oo wax yar ay u heli karaan ay siisiyaan ee talabaad ee laga dhawaajiyay kanacada imi ka dilacday waxaan halkan idin ka balan qaadaynaa in ilaa isniinta ama salaasada soo socota tiiman baa hargeysa ka soo dhaqaaqaya hawsha oo socda ee meelaha ay imanayaan ceelba xawi ku jirta way imanayaan way idin ka buufinayaan kanacada waxaan kale idin ka balan qaadaynaa marka noocooyin baa jira boorama yaalla oo aad u badan kuwaana in sida ugu dhaqsaha badan la isticmaalo insha Allah qorsheedina sabtidan gudagelinaa hadii Ilaahay raado ay waayo aan de waxaynu hayno waynu xiligeenu baahan isticmaalo daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay safarkii wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waftigii uu hoggaaminayay ku soo mareen deegaanada galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay dhawaan ku dhufatay duufaantu ayaanu inta ku soo gabagabeynayna waa soo saaristii habeentii iyo isku tubaridkii anigoo ah Nimcaan Axmed Dagaal waxaan idin ku dhaafaynaa anigoo baahda telefishinka qaranka Soomaaliland intan barnaamijkan oo kala ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.